Cristiano Ronaldo ayay karkaarka bilyan barkii challenge-yowga raacsan ciwaankiisa Instagram-ka shaqo adag iyo xirfad aad u sareyso uu joogtay ayuu ku mutaystay guushan taariikhda kubadda cagtana waxa uu ka dhigay mid isaga u raxlaysa rikoodhadiisa xad dhaafka maalinkii shalay ayuu diiwaan gashaday rikoodh cusub oo baraha bulshada Instagram-ka oo bilyan in ka badan ay adeegsadaan maalinkii ayuu kala bar dadkaas jeebka ku shubtay isagoo 37 jira Ronaldo waxa uu ka mid yahay 3 ciyaaryahan oo heshiis inta noloshooda ka harsan la saxeexday shirkadda Nike ee soo saarta agabka isboortiga $1 bilyan ayuu ka qaatay shirkaddan Ronaldo isaga ugu miisaaniyad badan dadka xurtada ku haysta Instagram-ka xayeysiiskii kaliya ee uu ku baahiyay bartiisana waxa uu ka qaataa $2,500,000 Mareykanka taasna waxa markhaati ka tirada xayeysiisyada shirkadaha ee ku kaydsan ciwaankiisa kama badna 40 xayeysiis shirkadaha Castrol Nike iyo Kentucky waa kuwa ugu tunka weyn ee faa'iidada ugu badan ka qaato Cristiano ayaa ku rafaadaya maalmihii u dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United waraysi uu siiyay warbaahinta Ingiriiska ayuu daboolka kaga qaaday xaaladda shayaadiinta cascas kaasoo kaga qeylisiiyay jamaahiirta kubadda cagta kuwa taageersan isaga iyo qaar xarkaha u gooyay ay u kala jabeen dhawaana tabeelihii sawirkiisa ku dhaganaa ee kadinka laga galo Old Trafford ayay kooxdu ku cadha burburtay sooyaalkiisu banaaye maalmihii macaana ee uu ku qaatay Man United ayay shaki gelisay duruuftani dadka qaar ayaa u arkay inaan u joojinayn Cristiano oo ololaha lagu wiiqayo sumcadiisa uuna xaq u leeyahay dhibka jira inuu dibnihiisa soo mariyo naadiyada kubadda cagta ee uu ku biiro Ronaldo ayaa helay dakhli maaliyadeed oo aad u tiro badan markii uu kooxda Juventus u saftay waxa dhammaanba isbedelay sanduuqii lacagaha ee naadiga waxaana u soo joogeen horumar fiican oo xagga dhaqaalaha ah inkastoo ay daadiisu sareyso haddana magaciisa ayaa kooxaha waaweyn u soo daba taageero tiro badan ilaa intii Erik ten Hag la wareegay jagada tababarnimada ee kooxda Man United tayada weerar ee Cristiano ayaa hoos u dhac cabsi badan ku yimid Ronaldo waxa uu eedda saaray Erik oo aan ciyaarsiin waqti ku filan oo kula qabsado xilli ciyaareedkan waraysigii uu bixiyay muu ahayn mid uu rajo fiican kaga leeyahay kooxdan ee waxay u muuqatay mid uu ku macasalaamaynayo Ingiriiska qaladaadkii uu galay noloshiisa waxa uu ku daray ku soo laabashadiisa Man United in qabar iyo habeen baa sudumay xirfadiisa ciyaareed ayuu u arkaa Ronaldo haddaba daawada meesleeday waxa la gaaray xilligii Ronaldo xirfad kale ku mashquuli lahaa oo uu kubadda cagta iskaga nasan lahaa faalladaada xagga hoose noogu reeb naguna soo bir haddii aad nagu cusub tahay